قفوحنا محمد أبي بالله يا تاي إنسان بانه يا كتاي أفريقيا بانه يا مسلم بانه أفريقيا بانه سومالي بانه سومالي لدر بانه أوضل بانه بكي بانه إلا أن قالوا مقالة دي روح أنا أقول بلان بان سوق هذا مركي اللي دورني وحنا دي ميسانية دوطوب لقوا صحنا يو محمد يقول لك عنده تاج مايوان ديري وكعدي قادو لانو بلان قادو هني والله صدر تو قبل باي صدر تو قبل كي صدر تي حتى هني وحبه وجود صوب أنا واسيا قعدت وقلت هذا مجد لكن صدق دي ميسانية دور والله الله يا قدومي يا كبش قال الله يا وحايدين في عن وحرق يسكو حقه يودنا عيد يسكو حقه يا أو كل بقول أي صو صو حقته إذا كيدين ما هو نفسنا كمش رداتين حدية التايم كاكا جارسي كريسان أو إيش هو بنت التايم كاكا جارسي كريسان وربي الله عليكم سان دم ما ساقوت أنا ما أدري بريال كاين تدك توه ترى دم قلب كا وانو كاكا جارسيني إنا سلا سو شقينا يا ساس الله بنا يا إنت رب بكو شقينا يا أما إنت رادات بكو شقينا يا هلو دي الكروب عدي ذكر تامه جبتوا حيد دورش الله نتيجة دورش هذا إلهي ما يقول لله مالك الملك توتي ملك ما تشاء عدو دوني لا سينية لكن قف كسوة دورشة لك قوليشتا داد كرير سومال لا شعبكو نولو شوردن باك لغا حراي بيبا لغا حراي شرفتي با لغا حراي وح كستال غلطة قلمي دورشة لا سيلا عشان يانو عيش ليهين دورشة دو هس عطو معنو نبه رجو ناكسن وربه انت جمهورية سومالي لان كارها قيبتا عاصمة دا جمهورية سومالي لان واخيارتي يودن اساك هالخورنا تاي مركو ورواي دي سلام ايا waxaan idin rajaynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo inta marka ka imaado wax doonaya qodobo koobanan maanta aan wax ka yiraahdo ka koowaad wax doonaya inaan xuso aan maanta halkan miisaaniyadda qaranka oo muddadii sharcigu golaha dhaaftay ayaa halkan golaha lagu cadde dowlad wixii la siiyeen waa garan waayay miisaaniyadda la siiyay la yidhi masuuliyiinta madaxweynaha la siiyay waxa la yidhi garan waayay laakiin ujeeddada guud ee ka qaatay waxa ay miisaaniyadda sidii madaxweynuhu ku keenay lagu siday anigu ballan baan soo qaaday markii la dooranayo waxaan yidhi miisaaniyad duuduub lagu asxinayo maxamed ay wali gacanta taag maayo waan diiday waan ka codayay qodob la hadno ballan qaado aniga walaal soo doortay gobol bay soo doortay gobolki soo doortay haddana waxba ugu jira soo baan u asxiyo gacanta ugu taagan ma jirto laakiin saddexdii miisaaniyadood golaha dhalinyaradu buuxdo golaha ragga qoyaanka buuxaan waxay ku dhicilayeen in laga doodo miisaaniyada oo ra'yigooda ay dhiibtaan baa lagu dhicilayeen oo wax la iska weydiiyo waxa keenay miisaaniyada qaranku inay ka xanibnaato shaqaalaha qaranka inay ka xanibnaato golayaasha qaranka inay ka xanibnaato ciidamada qaranka iyo dhammaantood waxa keenaya wax weyn waa doodlaanta soomaalida waxa jira alif ka xumaaday albuquerque dhiga waayo شيء كستو لو ديدو ان جيدكي سلام مريا قلقلو عاسولي ميسانيداسي مارك هور حكومه ولا سو ابسات لكن وخي واخا كاسي درناده حبس كلا وكلا سبب اولو حبسامين وخ كو كردينا ساك ما جبتو تي مدح وينو مالتي وريسيان سوري تي مدح وينو مالتي وكو ريسو كيناي اونباي ساك سي داي الى ما ندي كو داريه مين واجب كو ان دول با كمر دور قبطان خلبانادو كو ترادان وار ما حدو استي ميسانيد مين واجبين شعب كسومال لانا وديان hawdiyan taas wata oo anigu duuduub ka ka qayb haday labada sano dambe si wadayaan ka qayb gali maayo waayo sharciguba ma ogola duuduub lagu asiyo intaas waa inta qodobka labaad waxaynu ku jirnaa baas ama qasiin wadanku wuxuu galay waqti doorasho galay mas'uuliyadda ugu weyn ee doorashada qaranku waxa saarantay komishanka doorashada qaranka dhammaan musharaxiinta oo dhani mitir iyo cabir isku mid ah ayay u jiraan xarunta komishanka qaranka iyo go'aanadooda waxa doorashadu buudaysan tahay 13 November waxa ka haray July August September October waa 3 maalmood waxa la sii deynayaa bartakeeda maxaa la yiraahdaa in ololihii qaranka la sii deynayo waad ogtihiin meesha Kenya la yiraahdo go'aan doorasho si khaldan soo baxay khasaari ka dhacay dadkiis ku dilay waqti dunida oo dhan doorashadu waa arinta kaliya ee madaxweyne askari xisbi mucaarad qof shacab ay stakeholder ka yihiin danayaan weeyaan because waa nin loo codeynayo nin codeynaya ka dhigata sidaa darteed culayska inta leeg beeleeda ma aha wax lagu ciyaari karo meelaha qolobad siday doonto ay u hadli karta ma waxaan markii hore dul istaagayaan golaha
هدي أين ربنا دورشده نين أن حلالينه أو أين ربنا إنه دورشده نسي عصرينه أو أن دون إنه عتق عتق رسمي إنه يانه بينه وهو حشر يواجهه ويدوني ذنوك دقتوي وأنا أعرف هو عوين أما فر على جو على جوه بيو أما إنت على جوه بيو هو حشر عليه ما أسعصم وعليه هاش ما كي يقدم ما صار بيلخذي كمش كدور شوي كقرخ وهذا كتيره مركي هالك كاس صحيين طود بدر بقى تجنيد صدا شنو ذا حياك كويس شنو ذا حياك كويس هبص هاته قلنا مركو دور بيسارية تشلح بلاد توايستا تريس كاس هنا يا وسي ثم وسي وسي كمش كواحد لنا دور شذا كوميشن اشتاد شنتي كوميشن ايدي كوهري ايه قرن كلها ايه وضياشها ايه ان حسبيادي اسكو دلين ايه ان دلقي اسكو دلين ايه اللبح الدمان او قلت ايقانا ان مرسيدين تيبا اللي دي كدوني يوال على يورد رجو وانا اكسب مانا دي كاقبنا ايه تيتك مرتان ما انتنا حسبيادا معارض مدي دنا سوري مدي دنا مدي دنا ان دورشادا اي نقطو دورشا اللي oo isha lagu ishi lagu hubiyo oo gacanta lagu hubiyo laakiin wax la diidan yahay doorashadii la muteeyay time kan aan hadda haysanay saddexda bilood ma lagaga gaarsiin karaa ma lagaga gaarsiin karaa in ishi lagu hubiyo anigu markaa dadka wareystay waxaan ogaaday barnaamijkaasi aan maqlay inuu u baahan yahay muddo ku dhow 20 bilood iyo wax la jira 20 bilood iyo wax la jira inuu u baahan yahay wadagtiino doorashadaasi waxaanu go'aanka gaarnay buuq badan inagoo signay inagoo nooc iyo maad aragtay hab dhaqan aan bariga hore jamhuuriyadda ka jir jirin ay nagu soo kordheen oo dagaalo hubaysan gudeen ka bilaameen ka bacdi baa laga soo doogay ka bacdi baa heshiis laga gaaray ma doonayo walaalayga komishanka walaalaha komishanka saaxiibaday weeyaan xuseen baa la hadlayaa axmed baa la hadlayaa waxa la hadlayaa maxaa la yiraahdaa saciid baa la hadlayaa waxa la hadlayaa gudoomiyaha komishanka la hadlayaa waxa idin fiican wax ragga isku xuqay oo dhinacyada isku xuqaya oo kulbo qolay soo soo xigato idinkaydin ma wanaagsana commissioner dadtiin hadii aad time ka ka gaarsiin karaysan oo isha hubinta time ka ka gaarsiin karaysan war billahi aleekum saad dambe ma haa saaku tan ma dadri halka inta tagta wax tiradan qalabka waanu ka gaarsiinayna sidaas uu shaqeynaya saasa loo hubinaya internet buu ku shaqeynaya ama internet aad buu ku shaqeynaya ha loo diyaar garoobo cidiidi karta ma jirto wixii doorasho lagu hubinayo haddii aan ka gaarsiin karin ما وناكسنا نت حكومة دنا وين حسان مدعو هنا قرر كنا وين حسانة واحد وناكسنا ترى هذا المدير مدعو هني سيدي أول أكو كل جرني أوقف كارك جواب تلاقي مري أو ورقد لقى هو بيني يمك عيسى لقى صوتها بعيد سير فرقة أيال لقى كل يا أيال اللي كتوني يا ولا على يال تلقى يسكت دلنا نبعتين تكون في لون قبان دت كه يسكت دلنا ترى يين يكون في لون قبان دت كه يسكت دلنا qabiyarad iyo kala qoqob ka badan biqa in ku filan way qabaanay komishanka doorashada wax leenahay aan muslaanta ka baxa oo go'aan rasmi ah ayaa la idinka doonayaa waayo ballot papers ku waxay daawacnaan doonaan 6 maalmood doorashada kor maantana 9 maalmoodii wax la jiraa kaari doorashadii looma baahnaa in murqaas uu sii socdo oo xukuumadda iyo xisbiyada mucaarad ku marmaan go'aan rasmi ah idinka doonaya taasii waa ka sandhigaya taana mid kale waxa la yidhi أنا لا أقول لك أن المدة حكومة هي الرجل هذا بدل بي أي سارة ينو شكاد الرقيص ما هو تكسرت ولا يراه بوش بيري بيري كي تقال كي العراق مركي قاضي يعني يا أفغانستان أيوري إذا أس أما أنا قال رعية أو تريس أو تريس كتراس ما أنت واحد واحد وضح قرني ماذا بلغ سارة قف قصو حسبيه معارض كتاجس أيا لو بيجي هون waxa loo bixiyay adiga gudaha waxa loo bixiyay dad dowladnimada ka soo jeeda oo hadaan walaal adiga lagu taageeri waayo oo xisbiga kulmiye la taageeri waayo ina ka warbaahinta xaq ah u aqliyo waxa la yahay uu la shaqeeya xildhibaanka xaq ah raaca waxa loo yahay adigu shaqeeya oo walaalayaal adiga hadii lagu taageeri waayo dadku macduuba soo taashalay muuse dhisayney eelka ugu oleenen waliyul xamiim ka ahayn ina lagu digriyay eel la weydiinay taladayada ee fikirkiga la weydiinay maxaan ma tacadu noqon yar surra yaynan doota ka saarin xiradeeda khasaare wuxuu dhacay dalka cid baa gacanta ku haysa anoo kana ka sheegay maanta ciidan hadduu jabay mas'uuliyadeeda cid baa leh goorma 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 kullukum ra'in
وكلكم مسؤول عن رعيته ورسولك لي قف قصدي وحي ومسؤول كاي سقال ودينيا اخريا ديده سقال ودينيا وحي هلكا كدعانيا قال دود كلا سوتو صحافه لا سغيل او نورنيسا نتيجه الدورشه لغاد نتيجه الدورشه الهي بايد قل لله مالك الملك توتي ملك متشعد دون الى سينيا لكن قف قصدي دورشه كو غوليستا dad kareer Soomaaliya shacabku noloshooda dhanba laga xiray biyo ba laga xiray sharafti ba laga xiray wax kasta lagu dagaalamay doorashadaas ay ilaashanayaan wax isleeyeen doorashadu ha socoto maalinu baa rajo wanaagsan iyo hoggaamiyo wanaagsan taayirka fuulaya intaas ay ilaalinayaan ninka guuleysta ee doorashada ku guuleysta marka la hubiyo in komishanku si daacad ah doorashada uga shaqeeyay marka la hubiyo in doorashadaas si xor ah xalaal u dhacday sidii lagu yaqaanay ninka loogu dhawaaqo waa lagu qasbayaa in la in maadartay lagu loogu gaasmo ama mucaaradka noqdo ama muhaafadka noqdo waa marka wax leenahay taana waa in gudiga anshaxa komishanka doorashada ku sameeyo si wanaagsan loogu tartamo taana halkaas aan dhigayna dad baynu nahay walaal dad anigu qof waxaan ahay maxamed abi balaynaayo yaa tahay insaan baan ahay yaa ka tahay afrikaan baan ka muslim baan ahay afrikaan baan ka ahay soomaali baan ka ahay soomaaliland baan ahay awdal baan ahay baki baan ahay ilaa aan gaadho magaaladii ruqi warso samaate anigu innamada fanaaniinta dhalinyarada iyo kooxda ka dhimaayo heesaa muslimka ku soo baxa xilliyada mas'uuliyadooda wax iskale maxaa la ilaadaan xukuumadda iskale aqalka madaxtooyada waxba hadaan maato dhan hadal nacayba hees nacayba aan shubo waxba tarimayso ninka Soomaali diidan inaan isku noqono ninka Soomaali diidan in lagu noqdo ninka Soomaali diidan inaan dib wax wada yeelana inaad era ka shaqeeyo shaqooyinkana sheegino dadkan dhexdooda cadaalada u sameeyo kuraasada way si fiican ugu qaybiyo waa qodobka koowaad waa qodobka labaad musuqmaasuq la dagaalamo oo hantidan umada shacabkiina ka qatan yahay madaxduna ka hodmayso hadiido waa qodobka saddexaad biyaha waraabiyo waa qodobka afraad beeraha u qodo gaatada ka biyo waa qodobka shanaad waxbarasho tayo leh hasiyo waa dugtiin imtixaankii imika dalka socday weligaad meel ardaydu gaadhi bay gaadhay maxaa gaarsiimay inaan u baahnayn isweydiino in ardaydu iskuulada ka soo baxaan jibiyaan anu markaan yar xuraan waxaan ogaaday in ardayda kuwa macallimiin lacag ka qaatay qishba daaqadaydi ka soo geli doonaa markii dambe mari kari waa in ardayda xanaaqday dee lacagta ka qaadan macallin innamada iska daa adiga la iskuulada jibinaya marka nacaybka heesu waxba tari maayo wuxuu doonayaa dalkani in hore loo wado in go'aankiisii 1991 qaatay shuruudu lahaa in wadankani uuna ku noqon Soomaaliya inuu cadaalad lagu dhaqo in si fiican dadka gobollada degan wax u qaybsadaan waxaa soo dhar rag baa baabiyey walaalaha dadka walaalaha inta arkana qaarna war jignaa wax la yiraahdaa nin saddex xaq buu kugu leeyahay nin xaq buu kugu leeyahay laba xaq buu kugu leeyahay dadka jaarkaaga nin saddex xaq buu kugu leeyahay ninka jaarkaaga ee islaam ee muslimka ee walaalkaaya ee haddana xigta tiina qaraabada saddex buu kugu leeyahay ninna laba xaq buu kugu leeyahay waa nin muslimo aan qaraabaydan hayno iyo jaarnimada ka dhaxayso ninna hal xaq buu kugu leeyahay waa nin aan islaam ahayn jaarnimada hal xaq buu kugu leeyahay kuwa garowga joogiyo kuwa muqdisho jooga maalintay dhibaato dhacdo ee suuqeenu gubto xabashii noo rurtay miyaa aragteen xabashii miyaa soo dirtay miyaa aragteen iyaga lixdooda marka baar ku dhacdo suuqa lacagta kama ururin wax isku ahaantii sheegaysa waa kala siyaasadda weyn oo Jabuuti waa dal madax banaan ka jooga shan Soomaaliyeed baa jira kala kuna kala jooga inagu waxaynu u baahanahay manhiin xaruntii nacaybka xarunta jacaylkeenu nahay halkan xarunta cilmi boodheri baa ka furan dadku inay jeclaadaan laakiin kala siyaasadda duwanaada ba siyaasadda u tahay aqalka madaxtooyaduna inamada dhalinyarada ayaanu yaanu wax aan loo baahnayn oo macna weyn lahayn yaanu gelinin intaas la taasa kaga tagayaan waxay yiraahdeen qoladii xamar baa fadhiisto waxay yiraahdeen Soomaaliya waxa ku darnay dadka ka soo horjeeda waxa ku darnay liiska gacsiga gelin haqi Soomaaliya argeysa ku tahay xasan sheekh maxamuud oo aad ogtii wuxuu ka shaqeynayo xabaali ka nabadgelyo waan baa kula Soomaaliya liiska gacsiga ku jirta maxay ku kala duwayeen muusaalka nacayb ka shubaya kaas maxay ku kala duwayeen waxba kuma kala duwan waxaan leenahay waa markay mas'uuliyadooda gabaan ayay waxa shacabka ku wareeriyaan wadankan waxa weeye waa jiraya qadarka Ilaahayna madaxda xun way dhamaanaysaa way dhamaanaysaa
وحلينا شعب كسمرة تاسوتها ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوقوا لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قايقا حفيز قايقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121